بسم الله والصلاة والسلام على رسول الله. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. كسودو شانل كينا ورد نورة شانل موقال كلاو عصب إن شاء الله يسند كي عصباء إسلامك كن أفر بقول صدحيا فرتنك ومارك تيي ما طلب إنو أح وشاليكو إنو بشي أين إلهي ويدي سننا إنو سند برارة إيو برواقو كي أينو كلاكو لانو إنو إلهي إنو غردقو كل عام وأنتو بخير منو البتجوكتان alaab yaro maragtay which jirka waytan caad ahayn ku siinaysa ee midowgana ka qaadaysa simbala sidoo kale aadi sida adiga barateen horaba ayaan idin wada in hadal mar rabo inaad ku dheereeyo in ku soo dhawaada bismillaahir rahmaanir rahiim awalan waxaanu haysana in khal ay khal marka maragtay ka agdhow ayaad u baahan tahay insha Allah waxaan isticmaalaynaa laba qaado oo khal ah sidoo kale waxaan isticmaalaynaa liin dhanaan iyadana sidoo kale waxaynu isticmaalaynaa laba qaado iyadana laba qaado ayaynu ka isticmaalaynaa sidoo kale waxaan haysanaa baking powder baking-ku faa'iidooyin badan buu leeyahay oo maaragtay uu leeyahay jirka in badanna waa soo geliyay isaga ayaynu ku dareynaa isagana insha Allah hal qaado ayaynu baahanahay sidoo kale waxaan u baahanahay sonkor ayaan u baahanay white iyo brown kolba ki aad haysato iyadana hal malqacad ayaan isticmaalaynaa ilaa iyo inta ay milmayso waad walaaqaysaa sonkortu ilaa intay milmayso si fiican marka aad u walaaqdo ee sonkortii iyo isdhex geliso oo redeemka sonkortu way burburtay maxay noogu jira khal liin dhanaan iyo baking powder waxaan kaloo u baahanahay ukun hal xabo ukun ah
waxaanu baahanahay ukunta maaragtay inteeda cad ayaanu baahanahay. sidan ay noogu diyaar tahay maaragtay khaldadeenii soo ma jeedaan. Hadda waxaynu samaynaynaa inaynu isticmaalo gacantaada waad ku isticmaali kartaa burushka maaskiyada lagu marsado kale waad ku isticmaali kartaa. Sidoo kale haddaanad markaa haynin kii maasiska loogu talagalay waxaad isticmaali kartaa ayi burush maaragtay aada haysato oo aada makeupka ku isticmaasho waayo dad isticmaasho waad meedhanaysaa un khalaas. Bismillahi raxmaan raxiim, waxaan ku tijaabinaynaa gacanteena. waxaa shardi ah markaad marsato in ay qalasho, kadib baad ogaanaysaa inay dhar skinkii kaa qaaday, nadiif kaa dhigtay, sidoo kale cadaan kuu samaysay iyo whitin. Markaa waxaynu yaro sugaynaa intay inoo qalalayso. Maskigeenii waan soo qalajiyey, gacanteedana waad arkaysaan, tanna waad arkaysaan. Kadib waxaynu samaynaynaa inaynu iska burburino alaalihii wixii madmadow ahaa inaad arkaysaan baan umalaynaya. Wax alaala iyo wixii madmadow iyo dhar iskiin ahaa halkaasuu kaaga hadhayaa ila soo tijaabiya. Maskiga markaad ama maaragtay xabagta marka saa la iskaga jarayo siday maaragtay xanuunka yar u samayso ayaa waxaa kusoo toobaya beedka. Wuxuu yaro leeyahay maadaama aan timo leenahay inuu timaha iyo isqabtaan iyo maskigu labadeeda gacmadu waad arkaysaan. Tani way dhalaalaysaa soo maaha, alaabtaada ku dhaqo. Waxaa kaa burburayaa, wuxuu noqonayaa wax yaroo madowad moodid uskagoo kale. ila soo tijaabi insha allahu tacaala. Maskigan ayaan idinla wadaagayay waa kaas. Marka dambena ama waxaad iskaga masaxaysaa waabkii qoyanaa ama waxaad ku masaxaysaa maaragtay waxaad ku masaxaysaa ama waad iska meedhaysaa biyo diiran baad ku meedhaysaa. Biyo diiran baan ku meedhaya anigu fiidiyogeen intanu ku eekaa. Waxaan idin leeyahay sanad cusub oo wanaagsan. Waxaan idinku hambalyeynayaa mar labaad sanadka islaamka ee inoo curtay. Ilaahay mid barako iyo khayr laha ilaahay hanooga dhigo. Maskigeenii intaasuu ku eekaa. Markii horena wuu koobku saas buu usoo booday, laakiin marka aada walaaqdo wuu isku degayaa. Wejigaaga mari, qoortaada mari, 15 minute isku daa wejigaaga, 15 minute ku daa gacmahaaga iyo meelaha madmadowga leh. Inta aad doontaad ku dayn kartaa. waxaan idinkaga tegayaa inaad ila soo tijaabisaan. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.